ميو وانا دايم بسي يا كايما دورتو بالشوي دريال دبا همتيا دني ميو وانا دايم بسي يا كايما دورتو بالشوي دريال دبا همتيا Super Senator, to say welcome to Shantabak, the CS, His Excellency Governor Nadif Jama, members of Parliament, members of County Assembly, wote nimewasalamia. Today is a big day for us. Bwana Waziri, mimi ni wa kutoka Shantabak. Tunakushukuru sana. We say thank you to the government of Kenya Kwanza, His Excellency the President of Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto. Tumesema tuwashukuru sana. Afsomali banku hali Abdul Wahir. Reshanta wa salam alaikum. Manta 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 wa mali weine manta. Somali waxay tiri mar la hadlin waxa jirta mar la hadlin Soomaa. En manta wa mali weyn wa maalin farxad leh. Aniga waxaan u soo kacay khaasatan reeshanta awaq inaan idhowe mahadsantihiin dowgi si fiican baa ii doorateen insha allahu tacaala. Maanta fursada ii tahay waa mahadsantihiin. Maanta waxaa la dhahayay waxaa mahad iska leh xildhibaanka laga soo dorto Lagdheera Banaaney. Waxaa mahad iska leh Governor Nadif Jaamac oo kasoo shaqeeyey. Waxaa mahad iska leh Ambassador Shidiye oo marka horena bilaabay. Dhammaantiin waa ni salaamay. Mar kaloo aan i socdaa ni imaan doonaa.